السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتنا مركز رمضان كريم كسو دواada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha qodobada aynu ku haynana waxaa kamid a saxda uu macalin Jose Mourinho ku ciyaari karo xilli ciyaareedka dambe xilli loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda AS Roma. Tababaraha cusub ee kooxda Roma Jose Mourinho ayaa isku diyaarinayo inuu dhiso koox xilli ciyaareedka dambe ku tartanto koobabka Europa League iyo waliba horyaalka Serie A maadaama ay kooxda Roma ka maqnaan doonto xilli ciyaareedka dambe tartanka Champions League. Jose Mourinho ayaa la wareegi doono shaqada kooxda Roma dhamaadka xilli ciyaareedka kadib markii uu heshiis 3 sano ah u saxiixay kooxda ka dhisan caasimadda si uu u noqdo tababaraha cusub ee kooxda AS Roma. Jose Mourinho ayaa xirfadiisa ciyaareed soo hogaamiyey xiddiga badan oo heer caalami ah kuwaas oo uu kula soo shaqeeyay kooxo kala duwan oo reer Yurub ah. Tababaraha ayaa haatanba bilaabay dhisidda kooxdiisa isaga oo calaamadeystay xiddigaha uu doonayo in uu keeno kooxdiisa dhamaadka xilli ciyaareedka iyadoo uu Roma lala xiriirinayo xiddiga badan. Wargeyska The Sun ayaa haatanba shax ka sameeyay sida uu Jose Mourinho ku ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe haddii uu helo xiddigaha uu doonayo in uu keeno kooxdiisa suuqa xagaaga. Haddaba shaxdaas ay wargeyska The Sun u aruriyay ayaa waxa ay ka koobneyd sida tan: Hazard, Lucas Moura, Lamela, Matic, Hojbjerg, Florenzi, Smalling, Varane, Dier, Spinazzola iyo David De Gea oo goolka ugu jiro. Jose Mourinho ayaa waxaa kaloo lagu yaqaanaa in uu koox difaac iyo khad dhexe ah uu dhisto. Haddaba waan arki doonaa macalin Jose Mourinho oo mar kale Talyaaniga sida uu ka dhigo la arki doono ayadoo lagu xasuusto kooxdii Inter ee uu dhisay markii uu la wareegay 2010 kooxdaas oo qaadatay dhammaan tartamadii ay ku jirtay oo ugu weynaa koobka horyaalka Serie A Talyaaniga, Champions League iyo weliba koob Italian. Caawana wararkeena waxaan u badin doonaa dhanka Serie A Talyaaniga maadaama wararka ay ciyaaraha xiiso ka leeyihiin dhanka Talyaaniga ayadoo 5 xiddig oo uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo la filayo inay iskaga dhaqaaqaan xilli ciyaareedka soo socda kooxda Juventus. Ayagoo kooxda Juventus ay wajahayso suurtagalnimo ay ku seegi karto tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe kadib guuldaradii 3-0 ahayd ee ka soo gaartay kooxda AC Milan. Andrea Pirlo ayaa waqti adag ku qaatay kooxda Juventus isaga oo kaliya 20 kulan guul ku hogaamiyey kooxda 35 kulan oo ay ciyaartay Serie A xilli ciyaareedkan. Guuldaradii ka soo gaartay AC Milan ayaa xaalka ku adkeysay kooxda Juventus iyaga oo haatan halis ugu jiro in ay seegaan tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe maadaama ay ku jiraan kaalinta 5aad. Haddaba wargeyska Sports ayaa shaaciyay liiska 5 xiddig oo laga yaabo in ay isaga tagaan kooxda Juventus haddii ay seegto tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Cristiano Ronaldo ayaana kow ka ah, Matic De Ligt ayaa ku xigo, Paul Dybala, Alessandro Sandro iyo Dejan Kulusevski ayaa la magacaabay in ay yihiin xiddigaha laga yaabo in ay isaga tagaan kooxda ka dhisan wadanka Talyaaniga ee Serie A Juventus. Dhanka kale kooxda Inter Milan ayaa waxay shalay si rasmi ah ugu guuleysatay horyaalka Serie A kadib 12 sano ay kooxdaas horyaalka aysan qaadin. Haddaba meeshaan waxaan ku oogeynaa kooxihii ugu badnaa ee si xiriir ah ugu guuleysto horyaalada ay ka ciyaarayaan. Haddaba xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan oo hogaamiyo macalin Antonio Conte ayaa wacdaro ka dhigtay xilli ciyaareedkan iyagoo horyaalka ku guuleystay iyadoo 4 kulan ka dhiman tahay dhamaadka xilli ciyaareedka. Kadib ku guuleysiga horyaalka Serie A kooxda Inter Milan ayaa ku guuleysatay horyaalka Serie A markii 19aad ee taariikhdooda iyagoo ah kooxda labaad ee ugu guuleysiga badan tartanka. Kooxda Juventus ayaa ah kooxda tirada ugu badan ku guuleysatay horyaalka Serie A iyadoo ku guuleysatay horyaalka 36 jeer taas oo ah rikoor aanay koox kale oo horyaalka Serie A ah aysan gaarin. Kooxda AC Milan ayaa ah kooxda 3aad ee ugu guuleysiga badan horyaalka Serie A
iyaga oo ku guuleystay horyaalka 18 jeer kooxda AC Milan. Saddexdaas kooxna waa saddexda koox ee ugu guulaha badan horyaalka Serie A ee Talyaaniga. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan